السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. walaalyaal waa salaamantiin meel kasta aad joogtaa waa walaashiina marin muriidi iyo mar kale muuqaal cusub waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waay qalbi furan niyad saafi ah gacmo furan kusoo dhawaada subscribe like share comment ducada dhiirigelinta agtiina ay jirtaa walaalayga qaaliga ah kusoo dhawaada subscribe yada cusub channelkiina waa hore u gala gambaleelka majaraska taabta wixii idin dhaafay hore u fiirsada eeladiin la share gareeya like gareeya walaalayga qaaliga ah dadkii hore nala joogayna sidoo kale aad ayaad u mahadsantihiin like naga baqilin noo share gareeya kommentiyadiina quruxda badan ducadii amaanta iskugu jirta aad ayaad u mahadsantihiin markasta idinka ayaa dhiirigelin kartiin la-aantiina waa awaar walaalayga qaaliga ah raali ahaada yariska ayaa dhibooyo marka kusoo dhawaada la-aantiina waa awaar idinka ayaa kor ii qaadi kara maanta barnaamijkeena aan guda galno maanta waxaan meeshaan ku haysanaa maraq yar mushakal oo maasha allah bitinjaanka aan ugu talagalay ayaan ku darsanaynaa waa kii daraad aan muufada kusoo suubsanayni aan ku cunayni muufada keligeeda idin tusinayo xaajiga dalbaday maraqa waa idin tusi laakiin sidaan u karinayo ma idin tusin marka hadda waxaan jeclahay maalin kale ayaan suubinoyaa maasha allah xaajiga ayaa ka helay haddan u diyaarinoyaa marka waxaan jeclaystay inaan ila sheer gareeyo aan wax kasta waxaan jeclahay inaan ila sheer gareeyo bitinjaankan musakaca hadda ka hor kusoo suubiyey maasha allah haddana maraq yar oo macaan badan oo qurux badan oo bitinjaan ah ayaan rabaa inaan ka suubsado meeshaan maxaa noogu jiro 3 xabo bitinjaanka hadda ma jarjarayo waqtigiisa markii la gaaro aan ku shubaayo ayaan jarjara haddii kale uu ka madoowaana walaalayga qaaliga ah meesha waxaan ku haysanaa 2 bocor kala nooc ah oo cad iyo gaduud ah inta baradho ayaan ku haystaa kuwan waa kuwii gadaal aan ugu daraayo inta dalaci waaye waad ogtihiin basal hal xab aan soo jarjaray gobol barbarooni aan ku dalcay caraftiisa ayaan ka rabaa bitinjaanka aad ayuu u maceynaa barbarooniga intan waxaan ugu jira sida caadada iyo ahayd tuun iyo sanjabiil iyo huruud fresh aan isku soo tumay intana xawaajiyaal spices ah ayaa igu jira iyo wax yar filfil madow inta waxaan ku haysanaa hal xab shishiid ah 2 xabo oo maraq jumbo ah intana bocorkan gaduud iyo cadaanka bocorka tiitoogi waaye iyo bocorka kala gaduudka ahay maraq xoogaa culays inuu iga dhigayaan rabaa iyo carrotkan wasin aan ku dalacayo iyo ruuc hilib ayaa meeshaan ku haysanaa walaalayga qaaliga ah intaan ayuu maanta maraqeena ka kooban yahay sida quruxda badan ani markasta gurigeyga waxaan u suubinayo waxaan jeclahay inaan nila share gareeyo aad iga faa'iido doontiin insha Allah walaalayga qaaliga ah waa kana marka hadda waxaan bilaabeynaa dalaci digsiga ayaan soo saaraneynaa saliid ayaan kusoo shubaneynaa marka waad ila arkaysaa sida u dalcaneyno kusoo dhawaada channelkiina waay walaalayga qaaliga ah haddana dhinaca jikada ayaan aadeynaa walaalayga qaaliga ah waa kana barbaroonigii iyo basashii bas ayaan kusoo shubnay saliida maasha allah sida uu carfooyo ma malaysan kartid basasha xoogaa gaduud yar inay ii noqotaan rabaa oo tijeedeen waa kana maasha allah waxaa idinka hilmaamay yaanyadan way noo shiidneed ma idin tusin yaanya ayaan ka dhiganoonaa maraq gaduud yar waaye hadda waxaan ku darsanaynaa sanjabiilkii iyo tuuntii iyo huruudkii ha isku shiilmo halahaan kadib ayaa wixii kale noo dhiman aan ku daraynaa waad ila arkaysiin xoogaa ku shiilmo waa isku soo noqonaynaa walaalayga qaaliga ah waa kana oo noo shiilmay waad ujeediin waxaan ku darsanaynaa hilibkii iyo kaaroodkii iyo maraq dijaajkii iyo bocorkii labada kala nooc ahaay iyo shiishiida halka xabo ayaan ku shubanaynaa halahaana marka isku soo shiila ha isku dhiidhiimo maasha allah carafta ma malaysan kartidaa ku dhahay maasha allah walaalayga qaaliga ah baroobee jariba insha allah inaad ka faa'iidi doontiin ayaan rajeynayaa halaha ha isku shiilmo markoo isku shiilmo waa isku soo naqanaynaa walaalayga qaaliga ah waa kana maasha allah xawaajiyaadka spiceska oo kala nooca ah iyo waxyar oo filfil madow ayaan haddana ku shiilaa waa ujeediyey maasha allah sidoo noogu shiilmay walaalayga qaaliga ah maasha allah ana sembir sidaan ayaan u shiilaa waxyaabaha dhan aan suubsanayo hilibka caraftaan maba iiga maqno maasha allah aniga qaas ii tahay waa kana yaanyadan way noo shiidan tahay walaalayga qaaliga ah hadda ay ma idin tusin raali ahaada
halkana marka waxaan rabnaa halahaan hanoogu bislaado bocorkan waxaan u hormariyay waxaan rabaa inuu xoogaa ku jajabo maraq yar maadaama muuf lagu cunaay maraq yar culeys ah ayaan ka rabnaa khudaarta kala gadaal ayaa ugu daraa iyo tuun iyo kabsar caleen iyo xawaaji dhudhuubka dhiman gadaal ayaa ugu darsanaynaa sidoo maraqa noogu carfiyo marka halahaan hanoogu bislaado oo isku soo naqanaynaa walaalahayga qaaliga ah waa kana masha Allah maraqa bocorkii dhan waa ku dhalaalay waa tujeedin oo ku jajabay maraq culeys inuu noogu dhigaa rabnaa wax yar cusub aan ku daraa wax yar ka dhiman insha Allah maraq digaag ayaan ku daray haddana waa kana bitinjaankii iyo bocorkii iyo sukiinigii dhinaay ayaan hadda ku dareynaa wax leenoo dhinaana baradhada xoogaa kan 5 daqiiqo noogu karo kadib ayaan baradhada ku shubeynaa iyo wixii kale noo dhiman walaalahayga qaaliga ah waa kana masha Allah bitinjaanki waa kana mujidin inuu si fiican noogu burburo marabni hadda marka baradhada iyo asi hawa isla bislaanayaan waxaan inta ku darsanaynaa xawaaji dhudhuub iyo xawaaji kuskus aan isku soo tumi iyo 2 xabbo heel ah wax yar caraf yar inuu ii siiyo ayaan rabaa heelkayga qaaliga ah waa kana maraqi masha Allah sidaan u diyaar noogu yahay tuun iyo kabsar caleen fresh ayaan ku darsanaynaa iyo barbarooni iyo basal kama maqno masha Allah khudaar yar oo hilib ku jiro oo macaan badan mushakal bitinjaanka waa ujeediin masha Allah khudaarta dhan sideeda ayay noo tahay ceesh ayaan ku cuneynaa hadda maanta ceeshka minila sheer gareena ceesh uu ku jiraa beejkeega ceesh shaami ceeshka caadiga buu ku jiraa waa kana maraqa sidaan oo diyaar noogu yahay walaalahayga qaaliga ah waa soo diyaarinaa waa isku soo naqanaynaa waa kana walaalahayga qaaliga ah masha Allah sida quruxda badan oo noogu dhamaaday khudaarteena waa tujeediin masha Allah saxankan ayaan ku shumaneynaa bitinjaankii masha Allah khudaarta rabtid ayaa ku shuban kartaa walaalahayga qaaliga ah waa kana masha Allah sida qurxoon oo noogu soo baxay lagama sheekeyn karo masha Allah fiiriya waad ka heli doontiin insha Allah waa soo diyaarinaa isku soo naqanaynaa walaalahayga qaaliga masha Allah tabaarakallah waa kana maraqeena sida quruxda badan oo noogu dhamaaday bitinjaanka khudaartiisa hilibkiisa masha Allah fitamiin borotiin caafimaad leh kulli wuu iskugu jiraa xaajiga ilmaha markay wax kasta ka dalbadaan waa inaa u suubisaa aniga daraadaan suubiyay maraqan muufa lagu cuni laakiin maanta ceesh ayaan ku cunoonaa ceeshna beejkayga oo ku jira ceesh shaami iyo ceeshka kala caadigaba waad ka faa'iideysan kartiin hore u gala haddana waa ka maraqan daraad muufaan ku cunnay waad aragteen sida qurxoon oo noogu soo baxay muufadiisa waa kana haddana liintii basbaaska cidda anaa ka cuno familka basbaas aan lay qaatay ilmaha dhan ma rabaan iyo xaajigaba ma cunaan anna waxyaabaas dhan waan ka ilaaliyaa haddii ilmaha iyo xaajiga bay basbaaska cunayni daruuri ma aha inaad basbaaska ku shubatid cuntada goon ayaad u suubsan kartaa ayaad ku cuni kartaa intaas waa iga waano ilma aan cuni karinaa jira basbaaska waa kaas mujeedin masha Allah sida qurxoon oo noogu soo baxay bilcaafiya caleena wa calaykum walaalahayga qaaliga ah subscribe like share comment ducada dhiirigelinta agtiina ay jirtaa walaalahayga qaaliga ah markasta garabkayga istaaga commentidin quruxda badan aan arko idinka ayaa dhiirigeliya markasta kor ii qaada haddana meesha ayaan idinkaga baxay khayr ayaan isku ognahay fi amaan Allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh